ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay bisha abril tahay 11, waxaynu halkan u joognaa inaynu xilka u kala wareejino agaasimaha cusub ee mar labaad kusoo noqday cusbitaalka ee qaranka ee Hargeysa, Dr. Askar, iyo agaasimihii tegay ee cusbitaalka muddada sanadka iyo bisha ka soo shaqaynayay Dr. Yaasiin. Waxaan filayaa waa xaalad caadiya oo mar walba dhacda. Maanta askar baa yimid, shalay Yaasiin askar buu kala wareegay, maanta askar baa la wareegay, berrina askar qof unbaa kala wareegaya. Waa xaalad caadi ah. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo agaasimihii hore ee cusbitaalka Dr. Yaasiin oo muddadii sanadka iyo bisha ahayd uu ka shaqaynayay cusbitaalka, geliyay karti iyo awood wixii uu lahaa sidii uu cusbitaalkaasi serviskiisa kor ugu qaadi lahaa. Run ahaantii habeen iyo maalinba ordayey, wax badanna run ahaantii ka qabtay cusbitaalka oo effort badanna geliyey. Aada iyo aada ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxa aanan leeyahay sidii askarba markii uu xilka uu ka degay uu cusbitaalka uga shaqaynayay, Yaasiin waa nin professional oo dhakhtaraho, amba kan unbuu ka shaqeyn ama cusbitaal kale unbuu ka shaqeyn, amba madaxa noqdo amba yaanu noqonne, ujeedadu waa in patient loo shaqeeyo, patient unbuu shaqeyn doonaa, khibradiisa iyo dhakhtarnimadiisa unbuu ku shaqeysan doonaa. Muddadii uu xilkan hayay ee uu shaqadan qaranka hayeyna, Ilaahay ha ka abaal mariyo, iminkana meel wanaagsan oo khayr qabta Ilaahay ha ku asturo oo ha geeyo. Isaga intaas baan ka odhanayaa. Waxaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo agaasimaha cusub Dr. Askar, oo runtii dhakhtar weyn ah, horena cusbitaalka muddo dheer u soo hayay, iminkana la wareegay responsibility-ga cusbitaalka ama agaasimanimadii cusbitaalka. Waxaa laga wada dhawaajiyay inuu wada ognahay xaaladan imiga socota ama emergency-gan imiga socda ee la yidhaahdo coronavirus, waxa uu keenay inuu soo bandhigo awoodaha ay leeyihiin dowladaha waaweyni marka ay noqoto dhinaca caafimaadka. Waxa la waayey ventilatoradii ayaa ka go'ay Mareykan iyo meel walba lagu neefsanayay. Xaaladeennu markaa waxa picture fiican ay siinaysaa oo ay ka muuqanaysaa marka aad aragto dunida waxa imiga ka socda. Marka cusbitaalkan aynu joognaa ilaa iyo 80-kii wuxuu ahaa uun ishiiyu taagan mar walba, waa halkii ay ka bilaabantay UFO dhakhaatiirta lagu xidhxidhayay. Wixii lagu xidhxidhayay muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen waanu is abaabulaynaa dhakhtarkan wax ka bedelaynaa si serviskiisa kor loogu qaado, dhinaca nadaafadda, dhinaca patient serviceka, dhinac walba. Intay dhalinyaro dhakhaatiir iyo cid walba isku jira is urursadeen, ay yidhaahdeen cusbitaalku sidii loogu talagalay uma shaqaynayo, waxbaanu ka bedelaynaa. Xilligaas ayay bilaabantay, iyo dee xilli kasii horreeyeyba baahida cusbitaalkani way taagan tahay, waanay taagnaanaysaa. Sida taa dunida hore u martayba ay u fashilantay qofna aan u gaadhin inuu satisfy gareeyo dadkiisa, yacni uu yidhaahdo waxba kama dhinna. Innaguna waxba nahay waddan aan weli la aqoonsan, soo koraya resourceka iyo waxyaalaha aynu haynaaba ay yar yihiin. Waxa markaa aan leeyahay cusbitaalku waxa weeyaan hawl badanna way ku socotaa, dhaliil badanna way sii muuqan doontaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la dadaalo oo maamul iyo shaqaalaba la wada dadaalo, loona midoobo sidii wax loo qaban lahaa. Waxa aan ku dardaarmayaa oo aan shaqaalaha cusbitaalka min madaxda ka hooseysa askar ilaa shaqaalaha u hooseeya cleaners-ka aan kula dardaarmayaa inay wada shaqayn la yeeshaan marba maamulka cusube jira, inay la shaqeeyaan askar oo ay ka baxaan in qofku uu intuu wax yar uun qabto u yidhaahdo intaydi waa intaa, oo uu xil dheeraadaysa saaro si ay u timaado inaynu wax ka bedelno sida uu cusbitaalku imika yahay, gaar ahaan quality service-ka aynu u qabanno qofka patient-ka. Halka uu hadalku inta badan ka yimaadaa waxa weeyaan tayada service-ka aynu siino qofka bukaanka ah. Taas waxyaalo badan bay ku xidhan tahay, waxyaalo badan bay ku xidhan tahay, aqoon bay ku xidhan tahay, dhaqaalay ku xidhan tahay, isxilqaan bay ku xidhan tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dadaalno. Waxaan jecelahay inaan caddeeyo cusbitaalkani inuu yahay cusbitaal qaran, waa cusbitaal
dhanka kalena ah teaching hospital oo ay yimaadaan intaas oo jaamacadood oo wax lagu barto waa hospital referral hospital oo qof kasta oo private ka aad ugu xanuunsada ama ay u maaro waayaan halka loo soo diraa waa halkan uu ama ha ku bogsado ama ha ku dhintay halkan ku dambeeya hospitalada private ku marka ay critical case gaadho way soo refer gareeyaan halkan uu bay keenaan marka hospitalkani waa hospital referral hospital oo hospitaladii waddanka oo dhan referral u ah waa hospital teaching hospital waa hospital uu adeega bulsho weyn hargeysa oo qurama ah waddanka oo dhana markii horena loogu talagalay bulsho kooban inuu adeego marka dhinaca infrastructure-ka dhinaca aqoonta dhinaca dhaqaalaha wax badan baa kulay naga dhiman laakiin waxaynu doonaynaa inaynu dadaalo oo sidii uu Yaasiin cadeeyay wuxuu noo sheegay 8 dhaqtar oo takhasusii Miguel inay joogaan berigii horena dhaqaatiirta takhasuska waxay ahaayeen ajaanib aynu dibadda uga yeerano wali waynu u baahanaynaa laakiin waxa jira dhaqaatiir badan oo takhasus soo qaatay oo Soomaaliland ra aynu doonaynaa inaynu dhigri gelino oo aynu ku bedelno kuwa ajaanibka aha kuwa ajaanibka ah areaoyinka aynu uga baahanahayna waynu sii isticmaalaynaa dawladdu waxa ay gelisaa cusbitaalka kharash aad u badan kharashna waa uu soo saaraa sidii uu Yaasiin ba sheegay ama waskar sheegayba hay'ada caawiyaana way jiraan waxaa soo dhan waxaynu isku doonaynaa in la isku dabarido oo aynu hagaajino quality of service-ka cusbitaalku u bixiyo dhinaca kale aan doonayay inaan taabtaa mar walbana hadalku ka soo noqdaa waxa weeyaan shaqaalaha cusbitaalka ka shaqeeya waxa uu Yaasiin noo sheegay in 750 haddana qaldanayna ma 800 ama 700 iyo dheeraad shaqaalaha uu wareejinayo maanta su'aasha isweydiinta leh waxa weeye cusbitaalkani miy shaqaalahaasi 750 ka ahay amba ka badanihi ama 800 ku dhowi ma shaqa cusbitaalka capacity-giisu ma shaqaalahaas ma intaas baa shaqaale cusbitaalka mise waxa jira offer staffing waa su'aal u baahan in la isweydiiyo shaqaalahan laba qaybood bay haddana isugu jiraan qayb bay rolled ah oo rasmi ah oo la yiraahdo shaqaalaha joogtada ah iyo qayb temporary ah oo ah shaqaalaha aan ku jirin bay rolka laakiin contract ama gunda qaato contract lagu jiro in badan oo kamid ahina shaqaalaha waxa weeyaan kuwa contractka lagu jiro waxa kale uu Yaasiin noo sheegay marka loo baahdo xagga certification-ka uu qofku ku hawlgalayo adduunyada oo dhan waxa lagu hawlgalaa certification marka qofka loo ogolaaday la siiyo warqadda inuu patient-ka u shaqeyn karo ama uu daaweyn karo marka uu qofku shaqeeyaa innaga hay'adda ino qaabilsan waa National Health Professional Council-ka ama NHBC-ga ama hay'adda mihnadlayaasha markii loo diray shaqaalihii qaar badan oo kamidihi waxa ay noqdeen inay soo diidaan oo yiraahdaan uma qalantaan inaad patient-ka daweysaan ama ha ahaato jaamacad uu ka soo baxay ama institution uu ka yimid ama ha ahaato shahaadada uu sito ama ha ahaato xirfadiisa waxay timid in qaar badan oo kamid ah ay reject soo siiyaan su'aasha isweydiinta li waxa weeyaan maxaa laga yeelayaa kuwa kuwii aan loo dirin maxaynu ka yeelaynaa hawl badan baa runtii noo taala waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha ka hawlgala cusbitaalka iyo guud ahaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland oo run ahaantii ku shaqeeya duruufo adag oo aynu wada ognahay oo aanay islahayn waxa ay qaranka ka helaan iyo waxa ay qaranka u qabtaan sidaas oo ay tahay waxaynu nahay naftood hurayaal ku jira front line maanta waxa laga hadlayaa coronavirus iyo emergency shaqaalaha front line-ka ahi waa shaqaalaha caafimaadka uun qaar badan oo kamid ah supported maaha qaar badan oo kamid ah xaalada adag bay ku jiraan waxa aan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo aan idhaahdo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaad qarankiina u qabanaysaan sidaas oo tahay waxa aan doonaynaa inaynu sii laban laabno waxa aynu dadkeena u qabanayno waxa aan ku soo gabagabeynayaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo run ahaantii cusbitaalkan iyo wasaaradda caafimaadkaba si weyn oo dhow ula shaqeeya oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad taageero uga geysta hadday tahay xagga imiga emergency-gan jira hadday tahay dhinaca cusbitaalada iyo hadday tahay dhinaca waxqabadka wasaaradda caafimaadkaba wa salaamantiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.